can I know the craziest thing that you see in Somalia when you was there? Did you fast ever before? No, I fast in my in my religion. muhiimada waa sax waa islaam laakin ma aha muhiimada qofka gaal waay adiga muslim tahay maxaa isku keeno kala su'aalahaas oo kala to waxa laga su'aashan yani haaska ka xanaaqdo laakin adiga xanaaq waa ka dhaca karo oo baxaa aadi ba so there is no problem now wow yeah wow congrats yeah. I call them a hoyo and abo wow I like it they accepted yeah. me uncovered so wow that's great okay yeah. I'm Christian and he's Muslim Yeah. Wow. So مركا واحد بروبلم أتكلم كولنتي حق الدينيا ما دام المسلمين تعددك يعني أجانب تا كريستيان كا كأمسيين أربطة في سواي وحياة بس يعني فكر إنه عاصمة كجرة. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أرمينا حاول حدارو نخبه كسر دم قلب سبيا سبعة قرن كسمانتا وحاربنا إن شاء الله إن بحر أبو دشة كيسنو لما نهان قرحت بدن إجر بهيجا كان فريان هذه هذا ما سنتها أرمينا برشون أكسن ما يعيو حالي داس عيد وحكي إما ذي سربيا جوداس ما يعيو حالي ردا أنيسيا وحاسكيا وجبر سربيان إيه مركا وكسا براد هذه هذا ما سنتها يا يا thank you so much أنيسيا welcome to my YouTube channel thank you so much big man yeah So how you feel today? We talk Somali language. Somehow I feel welcomed. I don't understand nothing, a little bit confused, but oh. I do feel welcome. Yeah. You are warm people. Yeah, thank you so much. Okay. Go ahead, continue. I've been in Somalia, so in Somalians are very nice people. Wow, thank you so much. Yeah, also the Serbians are perfect. Thank you. You're welcome. Anyways, and program came out at an ugudu galin harba and I edited the sun. Well, I'll kiss you today, inshallah, in YouTube channel, kiss your page, kiss your Facebook. واكاس لو كل حقك دوت ان شاء الله لينك هو في الديسكربشن كان سعيد سربيا اديت بيتش سعيد سربيا انا رمان سربيا بس اوكي وحا هلكان كنت ديارسده وحاربا ان ادين ويديو وحيرو كسافسن نولشينا سو ادوي مو اديت اديت ويدين دونا ميبي اديكا خاصك مركز ان شاء الله بيح مركز تفاصيل وباهنت هاي غارسيا اول ان شاء الله انا انجليزي وكدلا دهو على كلا كعا اوكي سعيد يو Nesi. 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 Like Nesi. Like Nesi. I can rap. Like Nesi. Okay. Nesi. Yo Saeed. Labadina. Sida isku baratayn. Barashidina ugu horeysa sida isku baratayn. Okay. Ayada marka hore English ugu sheega. Okay. He asked me how do we meet me and you. Okay. How do we meet? Yeah. So I have to say that? Okay. Marka anima marka hore ku bilaabay mas ayada bilaabayso. Yeah, okay, yeah. He asked us, how do we meet? Yeah, yeah. It was before 9 years. Wow. Now, I think, 9 years we know each other. Oh. I was at the restaurant with my friends, and he came at the same restaurant, and he started talking to me. That's Whoa, how we met. Oh, he started talking to you? Yeah. yeah. And I was too pressured because, I don't know, she was feeling like, she was looking like different. Wow. وحيد قف I don't know سكيلة إلى نقطة سجيل سلد ها واو أوكي مركا هذه سجيلتي مركا أنا وحواي وحندري ماي إن I don't know مرة كقار درينك قفك بني آدم كي وحواي مرة كقار وقس بدلاء وأنا كود علشان قفكاس قفك أما وحرم هالنقطة مرة كقار وحاجري كرتو سيابة اللي بدو قفت كونكشن يكون هلا إسكو قبطان مركا كونكشن اللي بدنا نكال ده حمري مركا واضح وحنكو كلنا I will translate you know in Somali language how you say no وحنكو كلنا مقايد مدة سجال سنة كوري هاد وقتي أسمع قناة سجال سنة واي أيضا مقايد فريسة أنا أنا مقايد إمادي قبل اللي فريسي وأصحاب تي أو سيربيان إيه مقايد مركا سوق اللي عنا دل بدي إن أيضا ماشي فريسي أصحاب تي اللي فريسي مركا I don't know والله somehow and one minute to haarkay ani ayadu isfeerinay in kali bis walaa okay marka indheegi indheeda isqabtay marka ayadna sidoo kale to waxa dareemay in run ahaanti waxa dareemay in aad macnaha ma qaniyo indheegi indheeda waa isqabteen ha si fiican isku soo jiidanay een isla markii markaan aad u fiiriyay ayadna sidoo kale aad ii soo fiirisay waxa dareemay in aan labadeena aan noqonay dad isla markii connection qabtay connection aan labadeena connection keen hore iska qabtay waaw jacayl ka waro waaw okay su'aashada labaad waxa noqonaysa aad iyo aad ma sa tartid qorxdoonaad ugu jawaabteen labadeena ba okay
يا كوب لا يهلا لبدين يعني يا هرشكت إنه خوف ودرامة إنه خوف كان كهلا يأكله ما أدري أما يدا he asked us who said that first like I feel you yeah. I feel you like who said that first me or you like you know like I like you or I feel you it was you actually and والله هرتني wow. okay. and سؤالس وسؤال عن سجاي إن ودي سنو عربي and والله dabcan anaga ka helay ayadana way gaashay wow ma kan markii igu horeysay la kulmay waxaan go'aansaday ayadana waxa ku dhahay if you remember maalintii aan la kulmay maalintii dambeysay waxa dhahay one day adoo ku gursan doona wow one day ani aad ilmo isku dhala doona wow wallahi weena dhacday mashallah ayadana hadii english ugu sheega if you remember that I told you that when we meet the next day I told you that I love you yeah. and I told you that I will marry you one day, and I told you that we were gonna have a baby one day. Wow! Yeah. And all it, the dream become true. yeah. yeah, that's true. Yeah, it's true. Yes. Oh, okay, perfect. That's good. Wow. And that was funny for me that time. Oh, wow. Because. How? Because it was just the second time we see each other, so I just didn't know nothing, but. That was some strong feelings there. Well, I had a drink here. I saw that I was going to have a drink. I had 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 a drink. I somehow, I had a drink. I had a drink. I had a drink. naxariis fara badan qofka bini'aadamkeena siisa waxa waaye sidoo qofka kale oo u dhexgala way fududahay laakiin soo uga dhexbaxa way adag tahay ma fahantay marka ani waxa dhigi karaa kaliya waxa ani ayadana isku keenay inuu ahaay jacayl waxaan isku keenay inay ahayd feeling oo aan ka wada dareen wilina dareenkii aan shalay u qaaday maantana yaalo sidii aan wili aan ku wada noolnahay marka waa kaas laakiin it was very funny yeah sidaa ku kulmay thank you so much thank you so much okay su'aashii xigta waxa noqonaysa Okay, either we didn't know. We Somaliyeed maxay ka amisnayd in xiriir la sameyn karo aad si aad heerkan isla gaartin oo kale yani waxa uu noocaas waligeed ma ku fikirin jirtay. Okay, that's a good question. How do you feel that how do you feel about Somalian guys or Somalian boys? Did you ever think before me that you're going to be with Somalian guy or whatever like if you want to be with the Never. If you go to date with Somali or whatever. I never thought I'm going to meet Somali people. Wow, okay. Yeah. Okay, what about you? Adiga ana ma ku fikirtay gabar Serbian ah ina yani fa inu khata maxaaskaaga waxa you know ma ku fikirtay ina mustaqbalkaas laad gabar oo from Serbia ah gursan doonta. Wallahi horta hadii aan su'aash iska jawaabo waligaa aniga ma ku fikirin inaan xiriir la sameeyo gabar Serbian ah. een laakin murul bu haajir calafka sida anaga aan naqaano mana aan aniga qofka ugu horeeyay oo guursaday gabar cadaane ama gabar ajaneeb sida ogtiin ma wax normal ah anaga Soomaalideenabo sida anaga Soomaalideen caadiyan ah een laakin walaahi waa waligaa aniga ma ku fikir inaan gabar cadaane guursado laakin waxa dhig kara maanta calafka ayge een calafka iyo waqtiga iyo dareenka intabo marka waa wax ajeeb ah maanta aad u qanacsanahay waana ku faraxsanahay oo maanta een guushi aan rajaynayo ama marihi aan mar un aan ku haminayo ina maanta aan geedkeeda laxay okay su'aash xigta arba aad imi dina waxaan qonaysaa waxa laga ma su'aashan yani xaska ka xanaaqdo laakiin hadii xanaaq waa ka dhaca karo oo baxaa caadi ba go ahead waa ku fasaxanta thank you so much so marka su'aash xigta waxaan qon doonta sida caadada ah anaga daawili Soomaali aanahay yani xasas ku badsanaa xasas badan ay gursanaa afar laba saddex halad waxa abuudno afar yeah afar so marka malagayaba hadii aad yani xas labaad aad guursatid oo kale inay id ogolaato okay su'aashis marka ayada weydiisoma yeah Okay, he's trying to ask us, are you okay with that if I get married another wife, for example? If I get married one more wife or whatever, will you be okay with that? Or how do you feel about that? Yeah, I'll be okay with that. Wow. No way. So I just go else like that. Yeah. Are you sure? Yeah. Why? You know all Somali ladies don't accept. Yeah. No, I'm joking. Never. Oh. Never because I mean I asked him like do you want another wife? But he said never. It's hard to manage me. Oh. It's not easy to be Yeah. My husband. Yeah, you're not alone. Wallahi. So I just don't for labad ku noqdo raali noqo. So it's I think it's too much for him too. Oh yeah. But he can never have a one another next to me.
So one is enough. Yeah. That's good. سؤالاً هدي عن أنيق كجوابه. هرت قبلها أجانبت أما عدالها نقدانه أما جعلها نقدانه حيرانه نقدانه وحياةها قارو حجره وح أكوك للتجسين مستقبل كينين أو كسوق بجوابه بايو. ناقة أجانبت وح عربت السماي ما شعرت كدع ما شعرت قل ما دحرت جبي. مالنت ناقة لقوة أركتا the last day why وما لنتي نلاش هذا عادي عيد سكوكين دم بس واي ميديك إيه بده حك الأدي سمبرا عادي وبرصا قاده سكس على واي تاس قبلها ورت بيكسمين ندي عداني هنا ندي سومالي هنا ندي نوع البين بطلنا ورت قبلها بيكسمين تاس مرنا ما بينا فكر كم بيسرا كان شرط لكم سو كومنت كا عدد كم مرت يا كوجان دونا أوكي سؤال شن حكته وحنا قد دوت ولا الكيس سعيد لبدينا يا مصير بطن okay, I don't know who this worker. Nobody knows the hotel. Okay. Either way, D. All right. He asks us, who's jealous, me and you? You. Oh. I'm jealous. Same. Yeah. Sahawa, Sahawa, I'm Sierra Wahai. Then, Mahal, yeah. Sierra Wahai, and Sidokal, either way, I'm Sierra Badanta, Lakin, Sierra Kedda, Ikega, Marcus Barber, they go, and not too much. Wow, waxa aanan nin awnaa aniga laakiin dhigaan ugu badan dhigaan ugu badan okay perfect so why han okay so ash xaqta waxay tahay in inta ma aragtay yani xiriirkiin uu socday aad isguursateen yani family ahaan labada dhinac maadaama laba wadan kala duwan aad tiin serbi iyo somali ay kala tiin oo kale ma jirtaa wax aqbado oo dhanka familkeeda ka imaada ama aad dhanka familkaaga iyada oo imaada ma jiraa wax aqbada oo yani aad la kulanteen taariirkan isbaysan oo familka dhanka waalidkii ama dhanka waalidkeed ama xitaa Soomaalida kala saaxiibta kala oo kale ama saaxiibta oo kale okay so markaa okay so markaa aan ma weydiin misaayada before I meet your parents and before you meet my parents is there any problem like do we ever have problem between the parents no, never. My parents accepted him from the first moment so I just thought of Somali Yeah. So I just accepted him as a part of family, like really. Wow. So I just have some other question. And my lint you receive a bed, a local and see, what has to start galabe ahead, the lashidi say ahead, what has to start. Shara also get a Kuriga Tagi, my lint to Arki, what is a lame, ah, the lashidi ahead, Shara also get a Kursigo Okofa de Kursi, we saw the gay. maalintii meesha ku shakeysanay waxa ay dhahay saciid guri ijaar ah digantaa waa ogahay in waxba kiri ay guri iska bixinin soo guur aanay ila soo deg maalintii ugu horeysay aa arkay ahayd in ilaahay hadartaana waligeey wax dhibaato ah maana kala kulmin oo walaahi waxa way sida waalidku kala to ayuu iitrad garaya oo ixtiraama in su'aashas aniga midiida ay ka jawaabo in dikulle anaga dabcan Soomaali aanahay waa isnaqaana badanaa mararka qaar waalidkii markay arkaan qof kale oo Soomaali ahayn inay xogaa yar waxyaabo yar ay ku tuuraan ay dhaa amal qofta maxaa waaysan waay laakiin mar walba wax walba waxa ka waalidka iyo wixii qofku wax horba noqdo muhiimada waxay tahay qofka dareenkiisa iyo hamigiisa inuu mar walba oo jira ama oo shaqeynayo in qof isku kalsoonaada taane mar walba waxa hamigaaga waa gaareysa aniga markii waalidkii xogaa aqaba yar waa kala kulmay laakiin mar walba waxa ilaalinayaa rabitaankayga ama dareenkayga ama jacaylkayga meesho ii wado marka waalidkeena waxa ka gaday qofta in aniga jeclahay ee ayadana ila jeclaadaan maanta waa ka dhacsiye shalay aabe oo xogaa murni wax ka wadani horteeda geeyo wala kulmay hadda wax walba okay waay Yeah. I was trying to answer the question he asked us if I had a problem with my parents and I told him that yeah that like in the beginning while I told my dad about you he started to talk about you some things about like you know is she's a Christian or stuff like that and I was like yeah but like I told him that like I will never give up So I always flow my heart and I always flow my mind. So I choose you. So however you are, you know, you are my love, you are my everything. So I trust myself, I believe myself. So, and I know that one day I will win. So, and today we win. And I told him that yesterday we went to Somalia and you meet my parents. So you meet my dad, my brother and my mom and everyone. Yeah, it was challenging in the beginning for them probably and I can understand because of the culture and everything. So what I can say is that much understanding for them from my side to them because oh. I know how it is. I mean, I can understand that part of the
of the story, you know, culture. But yeah, now we are talking. I met them, so there is no problem now. Wow. Yeah. Wow, congrats. Yeah. I call them Ahoyo and Abo. Wow, wow, I like it. They accepted yeah. me uncovered, so. Wow, that's great, okay. وحن ربا سؤال شحكت انا نقطو نيسا and مسلم يا انا ودينا سمسا يدا يدا كودنا he's asking you are you Muslim or you're Christian sorry he's asking you are you Muslim or you're Christian yeah. I'm Christian he's Muslim yeah wow so مركا واح بروبليم عاد كان لكم انتي حق الدينيان ما دام مسلمين مسلمين تايدتك يعني اجانب تايد كريستيان كايك امسيين اربك خسواي وحيا بس يعني فكر نوع عاصمك جرا ina maadan ka ka amsiin muslimiintina argagaxsiin amal walaahi horta aan abeed maalintii ku alkun bahay wax isku soo jiray ninka Soomaali ah ninka midii aflaan kugu bareeray ka carar sababta ogay Soomaalida Soomaali problemki waxaaba ka socdo oo maqlay wana la socda xaalka laakiin walaahi maalintii ugu horeysay hadalkaas dhalaak wax ka dambay caadi normal u ahay midii labaad aniga muslim ahay sax waay alxamdulillah laakiin diinteena sida ay noo sheegay sonik raga sakra gabar kristiyan waxa rabtaa noqoto laakiin gabadh aan loo ogaleen inay gursato nin kristiyane en aniga wax waligeey okay go ahead I think God is one and we trust God and Islam it's extension of Bible so the religion are very competitive I can say so then I don't see any problem there. Oh, yeah, okay. Because God is one. Yeah, yeah, yeah. Wow, that's good. So, Marka, يعني فكرك ها إذا ما قبتي ذا ويدي بل أو يعني إني مسلم دك إسلام كأيهين أرجع حسن كان فكر نوع سيد ما تجرب. إني دك إسلام كأيهين دك أرجع سي سيك أمن سين إسلام كعمل. إني أرجع سين. سيد هذا أبي هذا هتكور كورك فتمر كنا بوقتها يعني وحاب نوع سيد. صح. إذا أنا فكرك هذا ما قبتي. Wallahi hada video what do you think about Islam you know while as you know my country we are having a lot of tourists you know we are having a lot of explosion every day and the country is not safe as you know Somalia but that today, has nothing to do with Islam so for that you don't feel that something like different about that like right no the terrorists in Islam please don't put in the same sentences that has nothing to do with yeah. religion you know terrorists are just some kind of sick people who are killing their own nation su'aashas ada aan wax yar dib ugu soo noqdo raal noqon su'aashay ahayd in tusaalo kale to maxaa ka aaminsanta idaaday een calaashan ano islaam ayo kristiano kale to walaa hortani muhiimada waa sax waa islaam laakiin ma aha muhiimada qofka gaal waa adiga muslimnaata maxaa iskuun keeno kale su'aalaha soo kale to aniga qof islaam ayo sax waa waana soomaa waana salaadaa way ogtahay ano soomaayo horteeda ku salaadahay soonkan way arkaysay all day waa weydiin kartaa su'aashas maalinta dhan ano cunucuneen cabitaan cabeenin yaa shaahna cabeenin way ila yaabta hadana shaqo aadaayo howlo badan qabanaayo waxa dhada saciid sidee wax isku sameyn kartaa we aamina weesay waxaan rajaynayna su'aashas weydiin doonto waxay ka cabsan tahay ayada ku sheegay doonto okay weydiinna marka okay any this question is for you did you fast ever before no I fast in my religion But fasting is different from yours, and I think yours is much different it's harder. Christianity and Islam. Yeah. Oh, yeah. Okay. How did you fast? Can you explain? Our fasting is just not eating animals, any animal products. But you can eat biscuit, chocolate, something like that. Yeah. No milk. Oh, you cannot eat milk, but anything that is not animal products, you can eat. But you can't eat animals. And there are days when you can eat even fish. Mm. It's like vegan. Oh. Our fasting is like that, but your fasting it sounds impossible for me. Oh, it's hard for you. Yeah. Wow. Hadian. I cannot go a day without water. So the Holy Ramadan is coming after 1 month. So do you want to try our fast? I'm breastfeeding, so I don't think so. Oh, I have a small baby. Ramadan kooda. Ramadan kooda daqoo sheego waxa waye. Een waxa iska ilaaliyaan kali een hilibka iyo caanaha iyo ukunta laakiin casiirkooda dadalayaan baastooda iska cunayaan waa soomaayeen. Saas ku soomaayeen. Kali hilibka iyo caanaha iyo ukunta laga barqan. Your fast is so easy, simple. Simple. Yeah, very simple.
لازم يقول سؤال اوكي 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 ان شاء الله وحاسمين انا ويدين دونا سؤال وحنا خدوت انا ويديو نساء. I have a question for you. Okay, go ahead. Okay. Saeed, he told me that you visit Somalia before. Yeah, we did. So can I know, or can you give me, what about the food, what about the country, how it looks, how the people, they treat you, something mm-hmm, like, mm-hmm. Little bit explain about Somalia. Yeah, we have been 1 year and a half before. 1 year in Somalia? No, wow. No, before 1 year and a half. Oh yeah, before, okay, ago. Yes. 1 year and a half ago, okay. We traveled with the baby, so the travel was very, very long for me, very long. Okay. Arriving there, my first impression is hot, like wow. Very hot in Somalia. There's no more snow. Yeah. Yeah, okay. Very hot, and then we arrived to this beautiful hotel. Wow. Near to airport, beachfront. Mm. And then automatically we met his family. It was very short time, only 2 days to meet his family, to okay. Meet my family there. I mean, his family, which yeah. Is my family now, and for his family to meet the baby. Mm-hmm. And the one thing I can say about Somalians, that they are very nice people, very, very nice and kind people. Wow. Very warm. Mm-hmm. And that's the best thing about Somalia, because we didn't have time to explore as much, but next time I surely want. Oh, okay. What about the food? I like Somali food. Okay. Can I know your favorite? Yeah. My favorite is papaya. Wow. Yeah. Papaya. What about yes. The meat? I like camel hilgil. Hilibgil. Not heel, oh my god. Wow, yeah, but you remember that, you know, the pronunciation is a little bit Hilibgil, different. Yeah. Wow, Hilibgil. Yeah. Did you eat Hilibgil? Yeah, we was in Kenya, so I ate a lot of camel meat. What yeah. About, did you hear Somalis, they eat most every meal? Of course, my husband is eating every day, and now my sons. Wow, that's great. Oh, thank but, you so much. I mean, I tried, I don't like it, mm-hmm. But I started eating food with lemons, which I didn't do before. Oh, yeah. And that's what I like about. Also, I like anjero. Okay. I like spaghetti. Wow. Somali style. Yeah. What about Serbia style? It's different. It's very different, yeah. Even the taste is different. Yeah, it's different. Differently, totally. Oh, okay. So, can I know the craziest thing that you see in Somalia when you was there? Actually, we didn't explore as much. Whoa. I will tell her in English, remember? Yeah. If you remember the day that I visited my brother, yeah. And you hear some plot, I don't know, and oh, you start yeah, to scream. Oh, yeah, I heard something. I heard something. I don't know what that was. A day of Somalia. I was kind of scared. God. Yeah, okay. You yeah. Never sleep at night. I will say it. I will tell him in Somali language. Okay, go ahead. Hotel ka ku jirnay galabti ka baxay. You shot. Yeah. Hotel ka ku jireen mid il dhashay soo wacay. Hotel ka airport ku dhaxay la degan hotel aan lahaa. Yeah. Yarkii la dhashay airport ku banaankii soo istaagay waa israacnay baawro ugu qaaday gurigiisa ii waday. Ramadaan ahayd waxa xusuusta waa la soo afuraay. أنا كم كان تلفيك كمرك إنترنت ما نهاي سنين وحين ما قش مرك حبضي وحنا دعاءه وقت جا أكو أذنين وقت حاجة حالات ده ويسك كعسنا دس بدل وحجري فرماجي حسن محمود دس بدل عين مرك حبضي ما قشي حبضي مرك ما قشي وعتان وصوب بلاوضي دور مرئي صوب عدد تلفيك قد كم كحرية هاي وحسن هذا ما شاء الله قد لي وإذا صوب عدي حويد حد هذه سعيد ومقيا حبضها أنا مخلي وحد هذا الباب كحرق أديله سوج بيحتى أفرن سررت هوزقل والله وعززتا هو إذا سنسكت هذه مركة قرية هذه إيش أكتي حبدي مركة مقشي وأويسي سررتي هوس قشي وأمستي الباب كي هوس كحرتي عنقي نالكي تدمسي ماشي أنا حقلك تميل على جوجي ما فهمت قم ها الباب كان صغير عي إلى إيه هو بس إذا سعيد نيا ها أوكي how can I prove that هدي سعيد هاي عن كده أفسر بيرا وقلا كده في الباب كي يفرتي مركة طارق بس سير بسمالو يكلسو كلنتي مركة وكسا Funny, very funny. Adi, okay. Did you like to visit again? Go back. Yeah, to of course, yeah. Definitely. Yeah, now it's better than before. Yeah, yeah. Day after day, it's becoming you know, good and peace. Okay. Msafjara, Mswada.
عادي بس أوف ديركت. أوكي يا أدي أنا ما ستين يعني مقال كان إنتاسر أو ترقلي before I start the video. So do you want to say anything? How did you feel? How about the questions? Did you feel comfortable? Is there anything? I feel very, very comfortable. Oh, okay. Very comfortable, I can say that. You're a kind person. Yeah. Thank you very much. You're welcome. What about you? Okay, well. And I'm very happy to have you here. I'm going to have a call with you. Wow. I'm going to have a call with you. This is my logo. Yeah. This is my logo. That's his logo. This is my logo. Eric, Armehana. Can you say Armehana? Armehana. Not Armenia. Armenia is a country. I said Armenia. Armenia. Arimahena. Arimahena. Yeah, oh yeah. Arimahena. Anyways, inshallah, Saeed Serbia, YouTube channel kiisa barlabad wada khususina, and wilkan walal kiana yuhas kiisa nisa, wa dumashidina. Yeah, yeah, Dumashi, she knows in English. Yes, yes, sister-in-law. Yeah. So, barakwa harajana na sunuweed dotaan, adi aani kutahnaan dotaan, mudde martinu ahan dotaan, waddakaan ejuwi dotaan Malaysia, inshallah. So, tomorrow, wa aada yan vacation rea aada dotaan. So, baraka aani Saeed yo Nisa, inshallah, wa asku ekaan dotaan, baraka solaabtaan, vacation kaik solaabtaan, yeah. Muqala badana samayad dotaan, adu ilaa wakti no samifu. الباكر سوكر قراء وددا كومنتي وحايو سخرون الارمي انا صوتا سكتا تواتي ادو ماتي دوش موخاك داوتين ادو موخاك وعدستين كراء ونقطة ادو كنا حاستو كباتتين لان رضا نعبا وقتا تكبا موخاك موخاك حق ان شاء الله نسا ويا بطا نسا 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 شوكت you know the way I talk right the intro it was fast the outro also is so fast you see I have wear two different watches Okay. You know why I wear the watch? No. You don't know nothing about it. Okay, وقتي أكفى ديسو. Yeah. You know وقتي أكفى ديسو? No. Yeah, don't waste your time. Okay. Yeah. That's a good point. I agree. Yeah, thank you so much. Yeah. Okay, وقتي أكفى ديسو.